beryahan dambe in la yidhaha boqor buur madow oo markii ragga la isdilaynay ee Soomaaliland qaranimada lasoo dhixinayay ee raggu dhaawacayeen meydka kala guranayeen ee kaaruhu ragga madaxa ka marayay faqashta la joogay baan doonayaan maanta ka hadlo arrintiisa oo dhex meeraysanaya maantana gobollada koonfureed. Waxa weeyaan buur madowbi annagu haddaanu reer Soomaaliland nahay naguma matalo. Koonfurtu dhex meeraysanayo koonfurna waxaanu laba dowladood. Saaka wuxuu ka hadlayay b b c-da wuxuu yidhaha gobollada waqooyi, gobollada waqooyi, gobollada waqooyi, annaga gobollada waqooyi namana jamhuuriyadda Soomaaliland baana la yidhaha, jamhuuriyadda barakaysan ee Soomaaliland. Madax rag baana ku timid Soomaaliland, dhiig baa u daatay, curadaa u dhammaaday, hooyooyin baa u goblamay, waa loo halaagmay, weli nabaradii faqash nagu dhufatay way sii muuqdaan. Buur madoobi horena wuxuu u garab fadhiistay Cabdillaahi Yuusuf, beri dhaweydna wuxuu garab fadhiyey Morgan. Maalinta horena anigu TV-ga Soomaaliland, TV-yada waan ka sheego ninkaasi inuu Soomaali uu yahay, uu federaal yahay. Qaranka Soomaalilandna Washington intuu afmishaareeyo uu gobollada koonfureed uu galaa baxo, reer Soomaaliland waa ka sal ballaadhantay inay Soomaaliland gooni u goodana dadkii dalkan iyo dadkan usoo dhintay baa go-aansaday. Ninkaa buur mudo waxaa leeyahay cid buu reer buu kasoo jeedaa, na wax isku falaya xishoonaya maaha. Qofka had iyo goor lasoo xidho OB-ga waxaa la yidhahdaa caadaysti. Buur mudoba wuxuu noqday caadaysti madaxweyne kasta oo Soomaaliland daahir riyaalo u xidhay, daahir riyaalo katiirad buu ku jabiyey. Axmed Maxamed Maxamuud Siraayina katiirad buu ku jabiyey, Muuse Bixi Cabdina katiirad buu ku jabiyey. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maanta jooga Muuse Bixina katiirad buu ku xidhay, intabana waxaa lagu xidhay wax qaranimada Soomaaliland lid ku ah. Buur mudow waxaa leeyahay ninkaasi wuu busaaradsaday Soomaaliya maanta waxa geysa waa busaarad iyo iimaan la-aan. Damqashana may geyn, dadnimana may geyn, islaamnimana may geyn, soo maad garan. Nimankaana laba dowladood bani kale waxaa la iyagana ilaahay halkooda ha u barakeeyo. Inagana Soomaaliland baa la yidhaha shacbigaana go-aansaday. Ninkaasi mar kasta wuxuu ku hadlayaa iyo magac reer buu ku hadlayaa, reer buu ku matalayaa. Wuxuu yidhi saaka, wuxuu yidhi madaxweynuhu ba farmaajo keenaya Hargeysa, af Soomaali xumo wuxuu ka qabo. Waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo cid kasta oo amniga qaranka khusayso, buur madow dhagar buu ka galay Soomaaliland. Hargeysa intaasoo guri baa uga dhisan, isagoo muruxana u yimid oo qaawan. Afarta koona magaalada waxaa ka xiga bologyada danta guud amniga kasta buur madow baa ku qoran. Waxaa leeyahay buur madow haddii kuu been sheegtay bologyadii danta guuda ka dhisatay guryaha Hargeysa ku nabadgeli maysid, arrinkaad koonfur la meereysanayso, ku nabadgeli maysidoo guryahaad dhisatay rag dhiiggii madax rag baad ka dul dhisatay, rag baa u dhammaaday, hoyooyin baa u goblamay, curadaa la waayay. Soo maad garan inaad maanta intuu kuba farmaajo ka qaado boorso xaaraana aada la dhex meerayso gobollada koonfuradda farmaajo u madaxweynaha maamul goboleedyay leeyihin wax inaga inooga baahayn batoo tali ma jiro. Halkaa inaad annagana naguma matashid arrinka aaduudana haddaad joojin weydo, haddaad joojin weydo, istaagi weydo oo xigaalkaagu ku qaban waayaan waxaa kaa gaara, adaa ka mas-uul noqon doona. Anigoo ah Sultaan Mawlid Cali Sabayse waxaan ku leeyahay buur madowow, arrimo horaad ku nabad gashay, saakana inaad koonfur ka garaacdo, aad bigelka ka garaacdo, nin waliba dhaawac mujibu sitaada diyaaradda Hargeysa ka kacdaa markayna rusheynaysay, adigu dee waxaad bahashi baa dee fadhido, aad cal madow baad ku jirto, ariga ku maalaysay cal madow, cal madow baad ariga ku maalaysay iyo geela. Marka annagaada taaruhuna baacsanayay nin dhibtii ka dhacday Soomaaliland xoreynteedii, dhibtii ka dhacday nin ogaa maanta ma daydayo inuu aayar yidhaa gobollada waqooyi intuu boorso qaatu dhex meeraysto. Halkaana waxa ku geysa waa baahi dee waxa u leenay war ninku xigaal buu leeyahay, hata haddii turbiin ku filan waayo Soomaaliland baan uga qaraabinahay, iska soo noqo anaga kuu qaraabin doone imaanka halaa kaa qaada oo diiban leedahay. Intaas aan kusoo gabagabaynaya, wixii dambe dib baan u dhiganayaa.
waa hawl bilaabantay weyn. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo ninkaa ka naxaysa war adeer oo qabsada maanta u dhow yahay, hadhow cid qof wuxuu noqon doonaa, cid buu noqon doonaa. Dee qabsada waad arkaysaan, somalilande kama inaan noqono, kuma inaan heshiin somalilan ka noqono. Somalilan gooni istaageeda mar walba ninkaasi inuu masaarif ku doonto cararo, waxa weyn Ethiopia iyo saaka wuxuu doonayay inuu iska mid ka dhigo Kenya iyo Ethiopia iyo Soomaaliya. Dee waxa weyaan Kenya inaguma haysato gooni istaaga Somalilan, Ethiopia ina inaguma haysato. Laakiin koonfur waa kuwan xabadda ku kala goonay adeero iyaga waxaanu isaga dab qaadayna wax naga dhexeeya midda ma jiro. Markaas waxaan kusoo gabagabaynayaa, hawshu waa bilow. Hadhowba ninka calacali doono, ninkaa inankaa buur mudo warra koonfureedka wad warinba kama hala qabsadaan leenada qabsada. Xukuumaddana waxaa le tallaabo sharci haddaa ka qaadi weydaan, annagaa suuqa bartankiisa kaga qaadi doono maalinta imaada. Laakiin suldaan, haddii boqorku madax dhaqameed yahay, madax dhaqameedkuna xuduud iyo xadka siyaasadda ay ka baxsan yihiin, halkaana dad deegaankiisa ay waxa weeyaan ay joogaan ugu tegi karo, maxaa dhibay ku jira? Maxaad siyaa dhibsata? Anaa kuu sheegayaade koonfur adeer buur mudo adeer geeli aritoona kama daaqo, xoolona kama joogaan. Aniga kula hadlaya, haddii layla reer Sheekh Isxaaq yaa koonfur ka degan, aniga reerkaygaa degan. Uu geeligii reerkaygu wuxuu degan yahay koonfur, geeli gaarigii buu daaqaya, baydha buu daaqaya, kismaayo buu daaqaya, xamar buu daaqaya. Laakiin ma sheegto oo kale waxaanu kala nahay laba dowladood. Halka markay noogu yimaadaanna waa nimo tolo noo yimid. Buur mudo halkaa hunguri baa geeyey, reerna uma joogo. Geeli aritoon uma daaqaya, geeli saarigiiso, geeli arigiis, geeliis wax daaqaya ceelaf weyn. Marka halkaa waxa geysa waa baahi, baahi baa geysa, adeer imaanlaan baa geysay. May geyin dabqashana may geyin, cidina kama joogto. Dub baa ka joogay, ma dubbu dee u tegi, dubbu dee u tegi. Waxaan heshiisiinaya buu yihi cabdi xaashiye baa maxaa kaka xidhan, maxaa kaka xidhan adeer. Adeer deegaankiisi baa heshiisiinay nabadeen u baahan adeer. Intuu dhex meeraysanayo halkana uga baahan. Marka halkaa waxa geeyey waa hunguriyo buu baalkii waxoogaa u doontay lacaga ninka la yidhaahdo farmaajo. Marka waa imaalawaashi afweyna sheegi buu ka mid yihi kani. Markaas sidaa weyaan adeer. Markaas horta anuu meelaha ma daawade, waxa la ii sheegay islaantii orgiye ahayd oo dhahayso gudoomiyaha fanka ahayn ayaa fanka dalad weyn waayo. Horta fanka isku soo koobin adiga iyo meedaada fanka kusoo koobin, fanku waa weyn yahay. Majaajiliistuu leeyahay, abwaan buu leeyahay, musician buu leeyahay, laxamiistuu leeyahay, heesaa buu leeyahay, gabyaa buu leeyahay, xataa wariyaha fanka ku jira. You know that, horta reebaadiinimada iska dhaaf qofiye. Tuulada yareed oo dameeraha ay ku raaci jirtaa kasoo oroday Maraykana lagu keenay qabyaalada ku waalatay. Hadda waxaa keentay laba fanaan oo sharaf leh oo Soomaaliyeed oo aan labaduba jeclahay, dalmar yare iyo Kiin jaamacina, u kala hiiliso qabyaalad awgeed. Horta runta haddaan kuu sheego orgiyo dabaqa loocay, intaad dalmar isku jirtaan laba qabiil oo kala fog baa dalmar tihiin. Aniga Kiin adeerkay inuu dhalay ma ogtahay, oo naag Siciid hartiya ay tahay, ana naag maxamed hartiya ahay. Aniga waxaa rabtaa gabar adeerkay dhalay inaa korkayga saa ugu feenato, yaa orgiyo. Ani hadda ka horaan kuu sheegay dhuqdhuqo dhexyaala ka tahay social media, dhuusa ka tahay fanka, meel cariiriyaa jeceshahay. Ana maalintaa go-aan gaara waxeed, maalintaa ruufiyaanimadaada, adreska gurigeyga iyo informationadeyda aad dadka u dirdiraysay, maalintaasaa go-aan gaara. Go-aankan gaarana ma taqaanaa, dhuusa ma tahaa, eeraa noqona ana eer, waxaa gashaba waa galaa. Ciddaa doonta la hadalnaa, waxaan ku dhahay Biden jeegag uu bixinaayo stimulation jeega haddaa kasoo hadasho, jawaabta anaa kusoo siinaya. Tutsi haddaa la hadasho, hutsi aan jawaaba. I don't care aan ku dhahay ani. Dabeecaddayda meeshaan qabsada ani waa la ii gooyaa. That is who I am. Hadda soo qabiil uguma kala hiilinaysid dalmar yare oo walaalkeena oo wiil fanaan Soomaaliyeeda, oo aduu obsess aa ku tahay oo la wada ogyahay maga adduunka oo dhan laga ogyahay inaa obsess ku tahay, xataa cunugaaga aa ku samaysay weligaa aad jeclayd, naaguu qabaa ka har ilaa hadda lagaa karilaaya saas oo ugu daba wado. Soo ma waxaa hadda qabyaalad ugu hiilinayso? Dee qabyaalada ana Kiin jaamac ugu hiilinaa? That's my another, adeerkii aa dhalay. Secondly, fanka gadaalka gaara waxaada u dhihin Kiin jaamac aabbaheedna waa fanaan, ayaduna waa fanaan, waana dhal fanaan. Hodan Cabdiraxmaan Dheere waa dhal fanaan, Aamina Cabdulla waxaa dhal. Who are you? Aduu fanka xaggee dabada ka soo gashaa daba yarooy? Fanka xaggee ka soo gashaa daba yarooy adiga? Where are you come from to the fun? Yaa fanku u ah? Yaa ka soo gashaa? Qof fan ama taalantila anaa kuugu sokeeya
هو يدعنا مجرتين با وداقنا حقيا فانك كسو قشا عاديق الدبايرة ميل آ كسو قشا فانك مجرتو مركا كين جامع أفكار كسار أرايا أرايا أغهي وحا كسا ميسيد أفكار أرايا أو تدبايي تبان كبري أت ساقو فرد دو ساقو مرقامي سو دربيقو كو كسو سعودو كسار كين جامع ناك إذا بلها إسكا سو ديگن تيدا كلا انتا أفكار روسيطة طبال عارا سو مرسو تدباتا ناقو إسكو سو ديبين ميل آ سو فريسطة ناك شرف لا إسكا ديگن وحا تاوالي قاناي أوف